abo tani meeshaan waa ku urti koode intiina uu bakin frigiteerkana ay geli anaa ka soo baxaymaha ii kaadinne abbababay gabarteeda dooq maan leedahay adiga maasha allah aad aad dooq fiican tahay aniga xaasim waa uu xiisa wala asigoo zaid ayuu kugu xiisay maxaa ku dhacay waay maxaa ku dhici lahaa gabadheediyey taleefono eelboorka iga soo diray saacaddan jidka ayuu kusoo jiraa uu soo socdaa oo keliya sabar adiga sugbal guux ba awra yeelaye bal aan soo fiiriya wax yar sug ord soo fiirihe safar salaam mudane xaasim waan ku salaam macna xasan soo dhowo
أبارك هذا حنكو قدو ما بقى خان برنتي تاس نب ملاه أنس كور هنو كلية بس الحمد لله ويل كيغو يسو دو ما شاء الله إلهي وكنا نبض كان سيدا أنكو كحيسنا دا أقالها الحمد لله أنا قبا آذن كو حيسي كورنا كذس كان قرق أنكو كو دياري سو كذس قروح بدن ماها ويل كيغو وحكا الإسكا داف حتى راشين كاعوين حتى إيضا يا ديارسي وما سنتان هذا فير أدقي إهناك تبارد كل سارنيت محارع السلام مجرد تمية إيشك هاسكو كي دبالني إيشك ناك تبارد كل سارنيت يا إهد إيشك باوركا أنا إلا مسارنين يعني أنا لسارنا باوركا أوكي باوركو حي أصوى تمية أدقي إني إلا بارك لي كادون تبس إيشك أدقي مايا ايه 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 بيت باورك اصودري سي قرقه دلو قيو اوكي ديارة دكور كده اسكو بارتين بسي مقرقشنك ما افان سيتي داد زو عاشان كوي ديناي وحان سيداي انت مقانتاو اسبدلي سالاكي من حاسي موشا قبدا قاري كل سارنا تغفك ايه هاد محاكو قد عينا قبدا اسكو جامعة دا ايهن ديارة دا ايه سفر عنا سفر ايه كتمد محا داعي موف تانا انك مايا ايه ايه عركة كوب بلاني مايا ويل كيجي اسدج محاكو قد احنا قام بدل محاكو هنا ايشك هاي ما اسدج يعني حتى نسفر كمد واحد اللغة مثلا سيدي قف سليك جوك ايشك wiilkayga waxa ii sheegtaa gabadha la sheegay sidaadoo kale diblomaatig miyana taas ii sheegba maya waa qof caadi waa dibay maxay ka doontaa ii sheeg adiga aniga dadka dibay gala miyan qora masa dadka soo baxay qora maxay gala ii sheeg waa doktay waan sheekaystay waan ka horeysaa adiga wax kale kama doonin ninkeeda aad hada ma qancday okay ninkeeda hada oo la socday maxay ula fariisay weeda maxay adiga kursi kula fadhiday ii sheeg walaalo aniga anahay waalina yaa kula ninkeeda la socday ama anay kursi la fariisay waa yee maxay ku soo waday oo ilaa inta xaafada ay ku keento baawrka kugu wadatay ma ii sheegtay waa yee markaas maxaa saniga dhaxay adiga ma ifaansiisid warkaas aniga هاي تاني يقف هذا كذا متوقع هذا كلام نيجا. واي ويل كيجا نين كذا من أسر راعي وتاسي شيء قبل. هاي ناكت وانا فر. واكاسا محل شيء قانيجا ناكت هنا جرب تا ويسك قد كذا سو استوسيسي سو كوم شيء قانيجا. هاي هذا كم متوقع هذا كلام هذا كذا مع السلامة. وأكبر يا ويل كيجا أزدجي. هابر نين أنس سجاي لح برد إنه صار يقول هذا كمو إلى حق اسمي يا الله. أغي أغي. صابر واحد داوي سيد مانتي أدمر وداوي هو يا. أيا. حتى كعبه. صابر ما حكوا عطي انتين جوا يعني بس هذا جوك تاع وهذا سبيتال كجوك تاع كوداي إيه ما حكوا داي سود دوا إن ده هي كدوا إن ده حكوا في عين إيه ما ده ما صفر تساكي ما ده ما صفر إني قبل ده سيكون صن ولا توا ويا بنا هاي هذا حس كده أنا هذا لبكنيني كسيني هايو أركنيني مرة بين نفتن قاعد سيكون نفتن هذا كنا صعب كده وكنت علي كنيني أنا عبي هان كده ما تحلو وقف عناها هان كده قف ملك موت قدرت كل نفتن مساكع كرائي وشيك تحسن كويديها يا دكتور هو دين دبل دول يعني لا غير مساكع هذا نقد ما تاي وصل نفسته دكتور هاي محارتنا هذا دكتور صفة دك سوى حفيز كيسة ما حاسرة معنا ور ما هاي هان كده دكتور صابر محاسير انتقانا ناكتي نمطي آبي مصو كعدة شاك شاك هاتي كيني كوارين قف نتمطي ها وارون وينوشاي ميسا ديمان وينوشاي محاي تيري إيشيك بل وينوشاي انكويري وحماما غشي وحماما غشي وعلى صون ولا دمو جديدو دكتور صابر هي دينا عائب بلنين آنيقا وحان ويديا آنيقا دكتور ما تاي مستنقا تاي وحارون هاد كو أدفر له وقليه هاد كو لغو صبيله لكن دكتور سمع سابك على غنبه ويني بدكتور سمع ما يدي يا وحاي قد عيك ورتي كان أمان عنا أمان علاليا الأنبياء ما أنت عبت نقول دعي لهاد قبرتانو نول هدي دوغي لهاد عبت أدونك وغوين أوجيك يكور لهاد يكوركا وحول بحالة وقدر عبت نسو قاريسو شبنه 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 كان ديه أد منتك البرية كان ديه تدع عهيمية وريو الدكتور هدد نقطت isbitaal kaano laga khaaya la arkaa attanaga tahay buufina wa tahay shaqana ma ku hay doktore ani xalay kaliya isbitaal joog labaatan midna waa la keenay markii ii sheeg maxaa sameeyaa laba qof maas ka dhiga masdax maas iniga wili adma waana rabta waana ma ku dhiman saacadan laga bilaabo shaqo ma ku hay degada ay ka buuxsamin abo degada tag juni qad jamin ha ku dilina ani jaamacadda maanta soo baxaynaa hadda qaladkii hore aan galay qofna la ina dhimato milyaan qowaadi ma tima si leedahay shib igana shaman ha ku dilay shuma shuma أفشين وين سكبح وين؟ ويجي كذا خاخ في عربة ديرتنا روح على المنكينا أسبايو. جوا وين إنجليزي وحمكوا هاي وين هفنت الشقه؟ وين هلا نوتانا شقبين؟ إذا عدوا كل ما شقك جرسان. شيلولا شيلولا. استغفر الله العظيم. وين هاي؟ هذا محاسبينا هاي. محاسبينا.
waasa noolaatay gacantan ka shishimiyeenaa noo cafiyaan leenahay dembigiinkaa galne adoo noolaan ku duugi laheen ewedkey ma maqlin laa shuf wiilkeygii oo maxaad ii darajeey leedahay taas ii sheeg oo dadka hortooda sasi ugula hadlaysaana xataa waa laqdiyay leedahay micnahaa mi fahansiin kartaani waa ugu fahmi lehe maxaa idila qadiya naagta si u hadlaysa ma arkeer miya waxaas ma wax dhib la ah taas ii sheeg bal rati madaxa iga waasha taas maa qa waxuu ku sameeyey ee way ku jeceshoo keliya wax kale maaha waxaad jecel maaha ee waa waali hooy see waay idhegeysi wiilka safiirka gacyaraha u ahaayo jeceylkaa wuxuu leeyahy mataqaanaa cusbihii xabaaji uu leeyahay wax kale maaha oo cusbado keliya waxa waalidka keenaa iyo jeceylka wiilkeegiyo hooyo aniga ma doonaya hadalkaas mar dambe inaan maqlo cusbadii xabaajigaana maya arooska idinka ma ku ballansanayna oo fasaxaan inaad faraanti isku gelisaan wiilkeegiyo maxaa kugu dhacay waa ku barsanay balse waxay ogaataa taas adee ay u qasbay inaan ogolaado arooska hooyo adaa igu qasabta ah waa gabadhii habrarta wariyaa hooyo aniga shaqadeeda iyo qoftaas la joogitaankeeda iskuma keeni karo mideeda kale qoftaas wax kale maba taqaanbo arooska waxaa kaga dhiganaa xaggee cawad ka cashaynaa dharkeennu ceeg gashanaa qofkaas faaidee leda taas maa dhib leh waa naagaha caadadooda jeceylkale waxaasoo dhan ka keenaya dhib waa leedahay aniga lama doonaya noocaasoo kale inaan guursado hay hadda ka hor maa naagta ikaansitaan kaa diida anigai sheeg aniga waxaan rabaa naagtaada iyo ciyaalkaaga inaan arko intaan dhiman ka hor wiilkeegiyo inaan indhihii ku arko ayaan jeclahay hooyo waa arkaysaa adiga qalbigaaga kheyr u sheeg aniga waxaan doonaya qof ifahmayso xataa dee waalad tahay weles waa inaad ahaataa midaan jecla aniga hay marka aabeed aa ka doonanto oo faatixad aa kala qaatin maa warkaas ii keenay aniga hooyo aabeed intuu u tegay aniga kamaana doonan ee adiga ii geeyay wax walbaan waxuu samaynayay adiga farxaddaada xataa santigaan igasug waa aadiid shaadaanka iska naar wiilkeegi oo isdeji beriya waxaad isku noqon doontaa malab iyo subag anaa taas ku dhahay wax naga halaabaya malaho maskaxdaada lee deji ii soo nabad ahaa macaankeegio ilku igwaashaba nabiila maanta waa ku daaliisoo maaga maxay igu daalisana anigaaba ii dhimata macaanteediye maya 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 faanoolifre kama qodna weli hoosha si fiican uma gudagelin haddaan gudagelinaa aboo aboo ilaahay isii cimri aan ku xirto kuwa ii yaalo iyo kuwa hadda ii gadoosidbo maasha allah ilaahay cimri ha isiiyo okay hadda waa quraacanaynaa waan nasanaynaa bacdin ayaan wax walba samaysanaynaa waa saa igula talisa saaxiibay macaanteediye hadda waa bixinaa bukiyarkaan tegaynaa makeupkii iyo alaabtiina aan kuusoo gadayaa teeda kale waxaa noo dhiman alaabtii dabaashaa noo dhimano dabaal ah maxay tahay dabaashan ha dabaal weligaa ma dabaalin miya adiga maya aniga weligaa ma dabaal markaan xerada ku joogana dabaal ma walaal tuseenima laakin mar ayaan iska soo daawan jira badda nabiila noloshii hore ka gudub hadda waxaad ku guda jirtaa nolol cusub oo aad iyo aad u macaan lana qabsa nolosha hadda aad ku jirtid midda aan ka cabsanaya waxay tahay noloshaa cusub nolosha cusub cabsi oo dhan waa inaad iska daysaa nabiila runtaan kuu sheegayaa waxaad hadda gabar ku weyn ah oo boqorad ah ka bax afaarihii hore ilaahona astur annaga ma quraacanayna miyaana haa waa quraacanaynaa waxaan cunaynaa fishbeger iyo jisbeger muno hortaan ku weydiiyey maxaa ka shaqaysaana ii sheegba journal descender ila grand bird
ingiriiska uu igu batee xoogaa ma ay jilicsid waxayna ii fasir bal waa fahmi lahay waxaan aniga waxaan ahay madaxa nashqadaha ee shirkadda grand beach waxaan ku weydiinayaa xaruntiina qaahir miyaana may waxay ku taallaa qardi qaahir oo xarunta weyn intana xafiiskayga waaya ilaan shariif meeshaas ku aragteen soo sax ma ahana may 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 aniga isaga muddo lix sano ka hor ayaan naadi isku barnay aan ka wada shaqaynayna muddo sanad laga jooganana waa isku alkumanaa subxaan allah maxaa la subxaan la istay sheeg may may iga daa hadalkaasi aqe waxaan ka baqa inaa iga xanaaqda ambaase u sheegta kamana xanaaqay kuumana sheegay ii sheeg macaan badan oo ku baryay anige walle adiga asiga farqi weyn ayaan ii dhexeey bismillah adiga marki lagu arkana masaakiin war fiican ayaa tahay laakiin asiga dukaa soo warbax weji leh shar eh oo aan la fiiri karin oo kab eh macaan badan saasaa dhihin wallaahi dabeecadaa ku dhammaatay saa umalaysana maaha waan iga dabeecad fiican yahay anaa runta kuu sheegaya war waa dhammeene wax micneena waayahee marka waa daalnaba annaga fiir macaan badan hadda waxaan oo dhiman hool dheer oo loo beri kabacdi eena sugayso waxaan laaga dhigayaa beautiful woman ingiriiskaana ma dhima aniga waaye waxaarti la iska sameey wax le noo sameey okay waiter come on maasha allah maasha allah adiga maanta isbitaalka uu keenay in maanta lama wejiya kale leedahay maanta okay waa caafimaadkaaga alxamdulilahi rabbi alcaalamiin ilaaha maadla ditoore adna dadaalkaad leedahay beenta maaha ditoore awalaalkay haddaan siyaan wata abow minankaan rabaa haye macnaha minankay inaan tawaa rabaa minankaa waa tegey dhiigga waa lasoo cabiray wax walbaba jawaabtiis marka la isoo gudbiy minankaaga waa tegey laakiin aniga hal sharuudaan wataa hal shaduud dee maa ku jidaysaa labaatan shan waa keenta shaduud kuleed oo kugu qubtana ma ku dhihi kadi halka sharuudaan wata waxaa waa guriga tag laakiin shaqada markii aadays ugu horeyn anaa iga soo dhacay an weligay banaan maka shaqayn mkugu dhacday maanta dhan waa iska maqan tahay hadal malaha telefon malaha maxaa kugu dhacday saa maxaa ka wadaa ayaaka dhibka naga dhaafno adiga in la soo galo ma la ogol yahayn soo gal soo gal soo fadhiis mar kalean ku soo waca mana hayhay khayran ku rajeynaa hay maxaa felkan waraaqaha caddeen waxay u yihiin nabiila shopping loo soo sameeyey nabiila feel ma maraysa lacagteeda hay meeqa waa waxba hasi dhibin waa 8,700 9,000 ku dhowaada seerartan adinkay akhi maya maya sidaa roobka dhibicoo ku bilowdaa beenta ma hay waa gartay maxaa la sameynaa muna yasaan iyelowsi maya maya aad ma laha muna ee awaamiirtan waxa baxshay aabbaha iyo hooyada aabba iyo hooya hadday dhulka ila goyn lahayn anay dhibkaa ma gelin lahayn wax kulama iga baahanta anigi may wax ma kaaga baahan iska bax fii amaanillah beemaba habe rab dhibicoo ka bilowda hadhowtina daadoo kugu noqdaa daad macno mana waxaga xilwa awi hooy macan waxaan ku weydiinaa adima muna ku amartay 9,000 inay nadiin ugu soo adeegto ii sheeg hooye oo way way yartahay 9,000 ma 9,000 baa badan wiilkayga ii sheeg sida loo dhalay ilaa hadda 500 ma isticmaala 9,000 aad nagu adeegaysay seerka alla kaama gooy adigaaba afkaaga ku sheegaysidi ma lacag la-aan baa gabadha dhigi lahaa ii sheeg hooye yaaqa qoftan waa nagu kibirsiinaysiin hadda ma aragta seesan ku kala taagayso war waxaad ilowsan tahay maalintii nabiila soo gashay gurigeenna inuu aabbahaa caafimaaday oo aragtida u arkayna ku caafimaaday baad ilowsan tahay wiilkaygiio maxaa kugu dhacay aabbahaabaa dembiga galay adigana waa ku baryayaaye wax dembi ah ha u geysan gabadhaas oo nabadgeli adeerkaabaa dhalee waan ku baryayaaye ilaahay ka cabsooyo hooye qoftan iskeenaynaya aqaadi maalinta imaatay ilaa maalinkaa maanta ah si xun baad ula dhaqmaysaa aabbahabaa dulmiyey alla ka cabsoo hooyow macanow gabadhaas ixtiraam oo nabadgeli waa ku baryayaa ixtiraan alla ka baqe jecel ma muujin kari ani mana tusi karaysa waxbaha jeclaan yaa ku yidhi jeclow nabadgeliyoo keliya waan ku yidhi hooye hooye waa dadaalaya dadaalka adoo ordaysid ma aqaana aniga waxaan kuu sheegayaa hadda waa weynaata tallaabo haddaad qaadid ogow inaan kula xisaabtamayo aanan ku cafinayn ogow hadda waa anaa kula xisaabtamayo mar dambe haddaad qalad kugu dhaqantid hooya hooya saa jeceshaan sameynaa ee walaaloo buuggan miki moose meequu joogaana aawey buuggan kaala balamay miya haysaa haa mudane mirki ugu dambeeya kuu hay adaa meel kuu dhiga baaka da sheeka kee waryaa aniga waxaa ka soo qaateen marra meel ugu dhigi weysa daar u sheegayseen tugu madaxa ii keenaan fiiri adiga maxaad la xanaaqaysaa maasajiisid maxaa kugu dhacay maxaa la xanaaqay maxaa laa buug anaa iska lehe dhib malaha hadda aniga adiga ayaa xalinayno dhibka jiro asiga wax ma xali karo anaa xalinaya haa oo sidee ku xalinaysaan ii sheeg ba wax kale maaha
adiga buugaaga ayaad qaadanaysaa, anigana meelaas ayaan ka gadanaya mid kale, asagana waa qaldan yahay. Marka adiga raalli noqo, hanaaqin adiga. Waxaa taa nin fiican, dhib ma laho, aniga ayaa banaanka gadanaya, iska sabraayo, hoo qaado. Laakiin maya maya, adiga iska leh, qaado. Mahadsanid, aada mahadsantahay. Laakiin waxay ahayd inay idiga meel fiican ay kuu dhigaan, aniga xaggaan ka soo qaata, maxay kuu qabeen waa daru sheegaan kuwan. Adiga isdeji, hadda buugga qaado oo keliya, anigana meelaas ayaan ka gadanayaa. Qalbi ay kheyr u sheeg. Aada ayaa mahadsantahay. Adaa mudan. Meeqa waaye lacagtana, ii sheeg bal. 15 gini. Hoo, lacagtaada. Mahadsanid mar. Waaba tukaan alow sahal eh. Mahadsanid duqa, is aragta dambe. Maxay tiri? Waa alow sahal ah, maxay ka wadaa? Iga tagde. waa kana dhaqtarkii tufaax uu ku soo qorayna. Anoo dhan dirbad ama kaktim dheftiino ya akhi waxaan. En maxaa suubiya marwada ii dirtay? Waa yahay cun xabiibi. Yaa waa, wadi aan kaani gabdhihii maxaa ku dhacay saandan? Gabdhihii way la soo hadleen, way soo socdaan. Waaba kunaya umalayaa. Aami. Waa ku hadda yimaadi. Gabadhii muna, ilaahay min nabad keene. Ha adeer, ilaahay uu nabad keene. Alxamdulilah, ee alaabta gaariga ii saar. Xaadir, diyaar. Maxaa kugu dhaca qofiya, soo deg bal. Waxaan kuweyntiyaa gabirtaa muna la socontiyaa waay. Ma aqaan wallaa. Nabiiladiina aaway. Alla waa Nabiila. Xabiibi waa Nabiila. Si fiican u fiir bal xabiibi. Naftirkeed mii? Sidee tahay adeer? Niyo, waaba alxamdulillah haddaan ku helay. Waxaan is leeyahay saacadan xafiiska maba joogo ninkii odayga ahaay. Injineer isagoo hadlay xafiiska xafiiskaaga, haddaan maqanaa xitaa taleefan ay soo dirilada ku imaan lahaa. Waad mahadsantaa, runtii waxaan maqlay inaad tiri sideeda Maryan. Yaa shirkadda loogu dirin maxaa yeelay gabadha ka shakiyey? Arrintaasna aadan uga helay. Saaxiib beenta maaha. Gabadha waa in laiska hubiya, maxaa yar lacagta meesha taala, lacag yar maaha. Waa runtaa, balse waxaad ogaataa inaan ka shakiyey gabadhaas. Waxaan la yaabaa inay siinin gabadha adeerkay. Ubadi inaa adeerta inay tahay. Waa suurtagal. Aniga waxay la tahay inaa adeerta inay tahay gabadhan. Dhib ma leh, ka war arrinta dhanka kale, u bedelno. Ma ku fahmin ani. Macnaha waxaan rabaa aabbay inaad adiga shaki gelisid si gabadhaas uga shakiyo. Se kaa noqota adiga aabbaha, aniga zaid ayuu aaminsan yahay. Aminadiis ma burburinaa? Maya. Waxaa raba 8 milyan inaad baajiso adigana 100,000 aad qaadatid. Sideed u aragtaa arrintaas? Injineer, lacag walbood ii sheegtid, aaminada aabbaha iyo aaminaa igaga fadli badan. Taas adiga ku taala. Aniga hadda waa kaa tagayaa 2 maalin kadib. Soo feker, waan isoo wici kartaa. Waxaan hubaa inaad tahay nin aad u aqli badan. Yaa kaalay xariifkana muu ifahmanay. Faadumo, waxaan kugu hambalyeynaa adiga. Adiga weli ma nooshahayna? Aniga waa noolahay Faadumo, waxaana ku dhex noolahay gudahaaga. Adiga lagama yaabo inaad hantideeda ku raaxaysatid. Inta noloshaada ka dhimana, rafaad iyo silac ayaad ku noolaanaysaa Faadumo. Aniga hal mar ayaa dhintay, laakiin maalintii adiga 1,000 mar ayaad dhimanaysaa. Thank you.
حق مية الله بقول إن سدين ملين لو جدو ولا جدا م ولا جمال يا ولد إيمان كسوق بس ذي وين أنا له ويا سار تد سمي لكن أنا له بس ذي هم تقنا ويا عن كل عن ولد ويا ويا بس هل ما لب ضنا عنو غير أو إيمان كلا ربي يسر ولا تعسر شبنا شلي إيمان توه شيء كذا ما وهذا استجي قمرتي إيش كذا يوين ألو قوي هدي وقد ما سجك الأنسا صندي لاي الله أنت أسكو جينا سوى هالشيء يا وين إصبرنا يعني ليك أسكو كرنا ديك استجي ما وين أوه أنكو يدو ذي واحد أركي دونتا سد حدودا حرور تأيد الآن أذوك فرح يصير واحد أركي دونتا حاجي أبوك أنت ماشى عند ذا محاي كان تينا إيش أقبل ماشى صوب تكوك أنا وحياتها ملك لونك كل مكرنا نيادي جملها إن لفهمنا مرة ويلكي جبدا أجو إن كنت ضبطك تلنا بدأ مبري war gabadh iska badhaaf bo waxa ba igu daran mid ku ma shariif la dahay in dhob in dhahay isaarta waa walaal yaab midkaas wuxuu yahay aniga war aniga intii maad wuxuu yiri waxaad oday u cadeysaa gabadhaas inay nabiil ahayn taasna waxay cadeynaysaa inuu adiga qalad ka raadinayo way waa ku toogay qorshe fiican oo raadi oo badan oo gabadhna anaga taas ma dhici karto way aniga si aan ugu badbaado arintan baxarkan waa bagalay aniga si aan ugu badbaado ii sheeg bal waye badan galaq qoyana iska ilaalinaa wax suurto galay ma taarto arintan saa u gashay way mana ka bixi kartid aniga waxaan ku dhilaa raayigay qaado taasa kuurone saas data aniga waa dhumanaya ka warnay meel kasto tagtid aan ku dhaayo dadkaas way ku soo bixinayaan wali goodo mi arkayaan dadkaas dad lacag la waayay lacagtu loo ku soo qabanayso umriga inta ka dhamaana xabsiga ku dhameysanaysa adiga digeys inaaga cabsi saarta miya labadaada maleen oo kaliya fiirsan oo saaniyo labadaada maleen ha ka fikirin lixdaada maleen ka fikir mise waxaad rabtaa inaa iskandariye dib u laabato oo jidka aad wareegtid jirkaagana aad ka ganacsatid ilaan tala kale ma haysid هذا الكي مقلن كديلاه ما حنا ما قف جيركيده غدته دميرنيمديد ايدنيمديد ايام غتا اني ما غدو تاس دميرك سي سب ان كو شرح دميرك و لميد يحي غوسكو بو كان سي سب و لو صبره سي ترتيب ترتيب اسغا يا دمانه مركو دمادنه راحه كوسو غليس راحه اسم عمرك انت كدمن عيد كا دحساري كرت ملها اي هذا الكي قاد اني ay garkay haaskama kaso xanaaji ishaqba gumfur kale suroosay abo tan xanaaq waa mooday haye waxaan ku sheeg ma garanay qeyla joogta aniga dhan waa mashquulisay akhe maskaxda dhan way xanuunaysaa hada maskaxdi waa kan noogay abo waa yarta garle ku soo baxay ma horta ilaahay lama dhagaysna si hal in wax laga maqlo xal waa ilaahay laga bixiyo baba min in kasta dhibaayaa la nin inaag dhib baan isku qabaa meel kasta way aniga hadda lama dhibaa ihaastaa lama dhib hal xataa maad halle ku haastaa abo khair sheeg bal adiga maxaa waay lama dhibaa ihaastaa khair ma jiraan ku yiri hal min in kasta ii joogaa halne isbitaalka way lamado inkaar qabtaa aniga aan tutorial ii ah bukaankii la keenay si fiican ma la firihaayo wax yar waa dhintiyaa lagu dhahaa batis nuxsa way xataa anigana waa dhimantii markii lii dhahay gabartii lama beryaan u qabtay لما بركه بعد وحيري هل اسك دوغ وا صحيح الحمد لله هدي ادنا بدوغنا ما حياله حلغان اسبيتال اسك داي مرقداد لما اركن قبرت جيركيده جوست واي نظيف واي واحد دعوه ما لها لكن الا هدا ما لسونا حنا لو دحاي وا يا بنايبه اب تاس وا بسيط معناه وحويان بابوركي جبتي سي اي معناه مسكعد جوكسي
marka waa la soo celi karaa wax boorbaleen ma laha waxaasi waxaa laakiin muhiim in dadkeedii la helo si xusuusteedu baaba dad mayaalo wax soo jar soo hooyo oo kam soo dhahooyo ma leh anila murki haysa okay fasax ma isii kartaa ma soo fiiri karaa aba aboo meeshaan qurux badanaana oo markii ugu horeysay ay maatay miya meeshaan maya waxaan tagi jir kulaashkeena agtiisa meel saaca ma la qurux badan oo dhalinyarada ay iskugu imaado meeshaasi meeshaan isku mid maa farqi weyn ayaa u dhexeeyo member ayaa ka tahay hadda si fiican u fiirso adaa imaanays keliga fiiri shaqaalaha maa laygu dirayaana shaqaa meeshaa laga siinaa maya anagoo kalaata waa imaanaysaa mar walba ya ayuuta maa la qaadanaana qofka koowaad ayuutama waxay sheegaysa maaqan anigu waa iwaashaya waa kaa tagi nagiiba haddaba waa kuu sheegayaa qofka koowaad oo qaadanaya aniga waa nabiila baybaya aniga marta baa ku soo wacaya jaw jaw war dhigayso ahay yaab arag arag soo u yeelaa iiga daran iska dhigooyo tag dheh aniga waa baqaya waxaan ka baqaya inaa imaan weydo maxaad uba baqaysaa aniga mar walba ku soo wacaya waayahay aniga haddaa aragtaada u baahday ma dambi ayaan ku yeeshay aniga maa saas ku dhahay ii sheeg fiiri adiga marka ilboor ku joogto maxaa hadalka wax naigula hadlaysa ii sheeg aniga ma hadal kuula hadlana si hadlaysaa naga xir mawduucan aan ka faa'iidaysano jaaniskeena wadada aan rabnan aan qaadno ugu horeyn hadda waa israacaynaa waxaan isku raacaynaa magaalada waxaan soo gadanaynaa suudkaaga iyo saakadeeda se iskugu ekaadaan runta aniga adiga waxaanoo dhiman fadhi dheer aan ku wada hadalno si dadka arooskeena ay ka fog runtii waxaan u malaynaa inay jiraan waxyaaba kale oo aad iluusinta oo weliba muhiim ah haa waa fahmay katinadee ka wadaa soo maa ii sheeg maya runtii maada halilinaada may maya anaa fahmay waxaa ka wadaa gabadhii elboorka kulasu raacay soo maada maya soo kumani gabadha safareeda naga xir oo hanuu soo furin se u xiraa indhaygaaba ku arkaa inaad telefoonka la qaadanaysayn middeeda kalena message ay kuu soo dirtee se ii leeda aniga ka xira hadalkaas waxay kuu sheegtana ii sheeg waa u baahnaa inaa ogaada aniga adiga meeqa maraa kulanteen hoosaa fiirine adaan kula hadlaya maya maya naada bas u kaadi waa adiga badbasaan intaa ka badan fasaxiiga kuuma beerdeere kare waan kaa tegay mac asalaama waad waalkeena ku caafiyo xaasim dhib ma leh waayahay waa ku sarki doonaa ani adi aad iyo aad ayaan ugu xumaa sameexa aniga waxaan ahay dhakhtar cilmi nafsiga midda kale kuu sheegayay aniga cisbitaalkan kama tirsani waxaa maamula sameex doctor sameex ayaa maamula dhibka kaloo jiraa wuxuu yahay aniga ma aqaano magacaaga meesha aad ka timaaday iyo ehelkaaga laakiin insha allah waan rajaynayaa maalin maalmaha ka mid ah ama saacad saacad ka mid ah inaad ila qososhid aad ii sheekaysid sidaas darteed rajaankaan leeyahay anii sidaasaan kugu sheekaynayaa runtii adiga waxaad tahay qof nasiib badan qof walbana nasiibkiisa ayuu qaadanayaa ha mudane maxaa wayne waa cadeemihii nadiila warqadihii aan ka soo qoray nawiila cabdixamiin hawarteed samiixa binbukuley saalax adoogeed waxawaaye saalax bin cabdixamiin ha wax walba waa okay runayanoa gabarta mana sidin saxiix wa ha saxiix waay maxaa yeele iskandariyo dhan oo ku soo wareega ana cadeyntaasaan u raadinaya oo keliya maxaa mudnaq wadnaa iigelisiyd walwal iigu beertay marka haddii san waxba ogtahay mudana aniga waajibkayga ayaan gudanayay wax saxa inaan ku keena ayaan rabaa ala kulli xaal waxa waaye beli waxaad tegaysaa meeshii xagga ahayd waxaa leenahay siyeed malyan ay shirka ku tahay shirka daanay ay ka qayb galaysaa nimiila laakiin sideeda malyan ayay kaaga dhiganaanin ama xisaabta qaldan tahay in la saxsoo ma u baahna yaakhay had iimaanka kiyaama ku dugso lacagtaada le unaxuya wax kaloo dhibi waliya haddii lacagtan gabartan aan siiyo ilaahay anoo barakee allah kaleete ma xuma iimaan budis waahid waa arrin fiican waxaa jirta nin naagi ay hor fadhiso ninkaasina wixii qalbigiisa ku jiray oo naagtaas uu u sheegtay mid kale isweydiinta mudana waxay tahay nin ama naag aanu weli guursan guur ma ka sheekay karaan tan kale oo aan rabo inaan isweydiiyo ayaa waxay tahay nin da'yar ma ka sheekayn karaa da' ouna gaaray sida toqnimada oo kale waa iyii la soo maray anigana waqti cadarkan maskaxdeyda waxaa ku wareegaysa in aan galo operation oo aan ku samaynayo qof aan dhiman aanan noolayn
runti ma ogan inaan ku guulaystay inaan ku guuldaraysanay, laakiin arintan arin jacayl camal wa walow arinta meesha taalla aynan jacayl aynan wajii ekayn, laakiin wax walbay taha waan ku qanacsanaa aniga. Sure.